maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago tusaale xikmad weyn ku fadhiya oo ka turjumaya bulshadeena. haddii aan matalan aan soo qaadno 100 quraanjo oo madow iyo 100 quraanjo cas oon weel qaruurad ah ku wada ridno oon kor ka daboolno dabadeedna miiska aan dhigno aan fiirino muddo yar waxba ma dhaxayaan. laakiinse haddii aan weelka qaruurada ah ee quraantu ku jirto aan qaadno oon ruxno oo xoog u ruxno oo dabadeedna miiska aan dhigno isla markaaba waxaa arki doontaa amba ku muuqan doona quraanjadii madoobeyd oo weerar dil ah ku qaadaysa quraanjadii caseed maadaama ay u arkayso cadow. halka kalena waxaad arki doontaa quraanjadii caseed oo weerar dil ah ku qaaday quraanjada madow iyadoo u arkaysa cadow. halka uu cadowga dhabta ah u yahay qofka ama ruuxa weelka ruxay. haddaba ayaa ruxay weelkaas quraanjadiis ma weydiinaysay waa kuwa isdhameeyey ee isdilay. haddii aan bulshadeena u soo noqonno halka ay iska matalaan quraanjada waxa weeye 24 sane u dambeeyey shacabka jamhuuriyadda Jabuuti jahwareerin ayaa madax lagaga qaaday. mala awaal iyo jambal loo tuuro isku dir iyo kala dir ayaa lagu dilay dhibaato joogto ah. kolka wa'ayo cidda ka mas'uula dhibaatooyinka iyo jahwareerinta bulshada ee ka socota ama laga dhex wado dalka jamhuuriyadda Jabuuti. maanta waxaan rabaa inaan idinka jawaabo su'aasha ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa ninkaas sawirkiisa halka aan idiin soo dhigay ee loo yaqaano Xasan Madoobe. xasan qambaar ayaa ka mas'uula oo jambalka idiin tuuraya isagaana ah ninka labaad isagoo ah baan u jeedaa ninka labaad ee dalka awood buuxda ku leh marka laga imaado madaxweynaha sharci darrada ee dalka haysta Maqajaan Ismaaciil Cumar Geele. kolka fariinta u soo dirayo waxa weeye bulshada reer Jabuuti waa inaad ogaataan halka lidinka dilaayo kidhuumanaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loogaada tidisi ka dhiganto